بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لي مع السلامان حسن ديري يعشر ذني English online كا قارهان قيبتي A1 English course for A1 اللوغو تلقى لي إن أرداد اللقاء بيسو سيدي أي جملة ده قد إن شاء الله عشر كا كومن تيغا كتديبو إن سبسكرايب كسار لايك سار شير نقسمه إن شاء الله هدو إله رادو وحو إذن كجاء إمانا يا عشر كان كلية دل بروفيشنال كولاج أي كتا الله مقالة ده هرقيسة كلية دن وكلية دوين أو بحيسة كورسوين كلا دودوين إن شاء الله وانا دي سوى بندق دوننا كورسوين كاس بدان وحن مرينا بيج 3 بيج كي نيسة دحات كورس كو مدعي سمحوا English كورس A1 بيج كونا و بيج 3 بيج كي سدحات بيج كي سدحات وحو كهالا يا common English verbs common English verbs فعلو انجليشي او انت بدن لا استعماله كومن و انت بدن اما لغو بدن يه اوكي وحينو كبلا بينا anticipate فلاشو I didn't anticipate انيقو ما انام feeling distant from you اديقا كاما feeling I didn't anticipate ما انام feeling distant from you اديقا كاما انام feeling apologize, rally gelin. You don't have to apologize me. Ma ahan inaad rally geliso. Abaya, umuqasho. Abir hadin. British wuxuu yiraahdaa abaya. Jack abayas. Jack wuxuu umuqdaa to be tired. Inu daalan yahay. Jag wuxuu umuqdaa to be tired. Inu daalan yahay. Today, maanta. Apply, codsasho. Tom ninka la yiraahdo, applied ayaa ka codsaday to a company shirkad for a job. Shaqo ka codsaday. Apply waa codsato. Tom applied. Tom ayaa codsaday to a company. Company wuxuu ka codsaday for a job. Shaqo. Appreciate, urriyaqid. I appreciate, anigu waxaan urriyaqsanahay, having decision inaan go'aan yeesho. I appreciate, waxaan urriyaqsanahay, having decision inaan go'aan yeesho. Approach, usoo dhawaanshiyo. She approached him, isagay usoo dhawaatay, with a smile, iyadoo dhoola cadeynaysa. She approached him, isagay usoo dhawaatay, with a smile, iyadoo dhoola cadeynaysa. Approve, ansixin, wax la ogolaado. I don't think, uma malaynayo, Tom ninka la yiraahdo would approve inuu ogolaan doono ama uu ansixin doono. Argue waa muran. I don't want, anigu ma doonayo, to argue inaan la murmo with you adiga. I don't want, anigu ma doonayo, to argue inaan la murmo with you adiga. Arise, soo bixid. The problem, dhibaatadu, has arisen, way soo baxday, symbol, si fudud bay u soo baxday. Arrange, qaban qaabin. Have you arranged, miyaad qaban qaabisay, to meet inaad la kulanto Mac, ninka Mac la yiraahdo. Aan mar kale ku celiyo, anticipate waa filasho. I didn't anticipate, ma aanan filayn, distant from you, adiga kama aanan filayn. Apologize, rally gelin. You don't have to apologize me. Ma ahan adiga inaad aniga irrally geliso. Abaya, British ka yiraahdo, abaya, umuqasho. Jag abayas, jag wuxuu umuqdaa to be tired. Inu daalan yahay. Today, maanta. Apply, codsasho. Tom applied. Tom wuxuu codsaday to a company. Company uu ka codsaday for a job. Shaqo. Appreciate, urriyaqid. I appreciate, anigu waxaan urriyaqsanahay, having decision inaan go'aan yeesho. Approach, u dhawaanshiyo. She approached him, isagay u soo dhawaatay, with a smile, iyada oo dhoola cadeynaysa. Approve, ansixin. I don't think, anigu uma malaynayo, Tom would approve
Tom inu ogolaan doono ama uu ansixin doono. Argue wa muran. I don't want anigu ma doonayo to argue ina la murmo with you adiga. Arise soo bixid. The problem dhibaatadu has arisen way soo baxday. Simply si fudud. Arrange qaban qaabin. Have you arranged adigu miyaad qaban qaabisay to meet ina la kulanto mag ninka leeraado. Fadlan xifdi erayadan. Anticipate filasho. Apologize raaligelin. Abea umuqasho. Apply otsasho. Appreciate uriyaqid. Approach usoo dhawaansho. Approve ogolaanshiya ama ansixin. Argue muran. Arise soo bixid. Arrange qabanqaabo. Arrange qaban. Okay, and arrive wa imanshiyo. We arrive waxaynu nimaadna home guriga late goor dambe. We arrive waxaynu nimaadna home guriga late goor dambe. Ask waydiin. Ask me i waydii suitable question is su'aalo suuragal ah. Ask me i waydii suitable question is su'aalo haboon. Suitable waa haboon. Assume uqaadasho. I assume waxaan u qaatay Tom ninka la yiraahdo didn't show up inaanu iman ama aanu soo muuqan. I assume waxaan u qaatay Tom didn't show up. Tom inaanu soo muuqan ama aanu iman. Assure xaqiijin. I assure you waxaan ku xaqiijinayaa Tom will be safe oo ammaan noqon doono ama uu badbaadi doono. I assure you waxaan ku xaqiijinayaa Tom will be safe. Tom inuu badbaadi doono. Astonish la yaabid. I was astonished waxa iga yaabiyay by his ignorance jahilnimadiisi. Astonish la yaabid. I was astonished waxa iga yaabiyay by his ignorance jahilnimadiisi. Attach ku dhajin. You need waxaad u baahan tahay to attach inaad ku dhajiso your photo sawirkaaga. Attempt isku day. Are you going ma waxaad doonaysaa to attempt inaad isku daydo to pass inaad baasto. Attend haadiris. She attends waxay xaadirtaa iskuulka at night habeenkii. Attract soo jiidasho. Tom ninka la yiraahdo certainly xaqiiqdii ayaa attracted me aniga isoo jiitay. Avoid ka fogaanshiyo. She decided waxay go'aansatay to avoid inay ka fogaato meeting him la kulankiisa. Awake toosid. Tom ninka la yiraahdo awakes wuxuu toosaa late goor dambe. Mar kale qaybtan aan ku celiyo. Arrive imaanshiyo. We arrive home waxaynu nimaadnaa guriga late goor dambe. Ask waydiin. Ask me i waydii suitable question is su'aalo haboon. Assume uqaadasho. I assume waxaan u qaatay Tom ninka la yiraahdo didn't show up inaanu hee soo muuqan ama aanu iman. Assure xaqiijin. I assure you waxaan ku xaqiijinayaa Tom will be safe inuu Tom badbaadi doono. Astonish la yaabid. I was astonished waxaan la yaabay by his ignorance jahilnimadiisa. Attach ku dhajin. You need adigu waxaad u baahan tahay to attach inaad ku dhajiso your photo sawirkaaga. Attempt isku day. Are you going ma waxaad doonaysaa to attempt inaad isku daydo to pass inaad baasto. Attend xaadirid. She attends waxay xaadirtaa iskuulka at night habeenkii. Attract soo jiidasho. Tom ninka la yiraahdo certainly ayaa xaqiiqdii attracted me aniga isoo jiitay. Avoid ka fogaanshiyo. She decided waxay go'aansatay to avoid inay ka fogaato meeting him la kulankiisa. Awake toosid.
Tom ninka la yiraahdo awakes wuxuu toosa late gordon be erayada aan si gaar ah u macneeyo arrive waa imaanshiyo ask waa waydiin assume u qaadasho assure xaqiijin astonish la yaabid attach ku dhajin attempt isku day attend haadiris attract soo jiidasho avoid ka fogaanshiyo awake hurda ka toosid waa macna salaaban xasan diiriye oo idin leh casharkeenni common english verbs oo muhiimad gaar leh halkaas ayuu noogu siman yahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh